السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعشر كنيسة دحاد يكون صابسنا إن وشيكيسيا إن إلى الساعة مركة مركة هرون أخرين إياه دي تناوح هواي وانفسر إياه إن شاء الله إيه عفوا I want to be a doctor. Why do you want to be a doctor? Doctors make a lot of money. Doctors make a lot of money. B. Doctors also have to go to school for a long time. Never mind. I want to be an engineer. Why do you want to be an engineer? Engineers make a lot of money. Will you be happy then? If I have a lot of money, I will be happy. Money doesn't equal happiness. But I can buy whatever I want with money. You can't buy friends or family or love. Okay, one for three in America. I want to be a doctor. Waxaro ina noqdo doctor. Qofka labaad wuxuu yiri marka why do you want to be a doctor? Maxaad u rabtaa inaad noqoto dhaqtar? Maxaad u rabtaa inaad noqoto dhaqtar? Wuxuu yiri marka doctors dhaqaatiirta make a lot of money. Lacag badanay sameeyaan. Okay. Qofka kale wuxuu yiri marka doctors dhaqaatiirta also have to go to school for a long time. Dhaqaatiirta in badanay wax bartaan, waqti badanay wax bartaan. Ki kale wuxuu yiri marka never mind. Okay, dhimma lahan waxba uma arko. I want to be an engineer. Waxaan rabaa inaan noqdo engineer. Haddana wuxuu yiri waxaan rabaa inaan noqdo engineer. Haddana kii kale wuxuu yiri why do you want to be an engineer? Maxaad u rabtaa inaad noqoto engineer? Maxaad u rabtaa inaad noqoto engineer? Marka wuxuu yiri marka engineers, engineerada make a lot of money. Waxay sameeyaan lacag badan ay sameeyaan. Wuxuu yiri marka kii kale will you be happy then? Kadib ma farxaysa marka? كذب فرحت ما تهلي سامكا يعني ما فرح يسا كذب ولي بيها بذان كذب ما فرح يسا وعولي كيكا لمركا if I have a lot of money هدي أنا العقب بذان أن سمستو أما أن هلو أما أن هستو I will be happy وان فرح سنانا يا كيكا وعولي مركا money doesn't equal happiness العقتا فرحت لمد معهم يعني وعولي money doesn't equal happiness العقتة لمد ماهن فرحدو يعني إن العقتة إيو فرحدو اسكمد ماهن يعني وحوكوة ذا وحكا لماهن العقتو فرحد ما كنتو أما العقتة فرحد ما كنتو money doesn't equal happiness okay وحوري كيكلا but لكن I can buy whatever I want with money لكن وحكا ستوى أوباهنا العقتة وحكا lacagta waan ku iibsan karaa lacagta waan ku iibsan karaa wax ka soo u baahanahay lacagta waan ku iibsan karaa kii kale wuxuu yiri marka you can't buy friends you can't buy friends ashab ama saaxiibo ma iibsan kartid or family ama qoys ma iibsan kartid or love sidoo kale jacayl kara ma iibsan kartid waxaan filayaa 10 keenay in si fiican loo fahmay hadii aad fahamtay please ashabta la wadaag share gray إن سبسكرايب جري جنالك سياد الله سعطة عشرة ذاك الأساس سعطة إن شاء الله اسم الله فين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.